qof baa naga maqan ugaaskiibaa maqan oo xamar jooga suldaankiibaa yaa dhusamareeb jooga idinkama maqlayno waxaa xabad joojin iyo heshiis hordhaca laga gaaray colaadii in muddo ahba ka taagnayd deegaanka xiraali ee dhaca ismaamulka soomaalida oo ay ku wada dagaalameen laba beelood oo walaala ah oo halkaasi wada dega kulankan ayaa waxaa ka qayb galay islamarkaasina madasha xabad joojinta garwadeen ka ahaa mas-uuliyiin ka socday maamulka dowlad deegaanka iyo odayaasha dhaqanka beelaha halkaasi ku dagaalamay oo ay weheliyaan maamulada degmooyinka ballanballe guriceel culimaawdiin iyo saraakiil ciidan oo ay ku jiraan kuwa dowlad goboleedka galmudug iyo kuwa federaalka soomaaliya odayaasha labada dhinac ee shirka ka qayb galay ayaa yidhi waa adduun iyo aakhiro la'aan waa horumar la'aan iyadoo abaar lagu jiro oo dhibaato lagu jiro ayaa maaragta dhibaatooyin badan halkan ka dhaceen insha allah bilkariim maaragta go'aamo badan iyo talooyin badan iyo xaggan maaragta ciidamada gaarka ah ayaan amnigii ku wareejinay xilligan wixii ka dambeeyana ayagaa la wareegay dadkii shacabka ahaana waxaa lagu amray inay hub ka dhigaan annaguna waa aqbalnay intanada shirka ka qayb gashay inay hubka iska dhigaan baan ugu baaqaynaa nabadda soo dhoweeyaan dhibaatada iyo mashaqada dhacday iyo kugu dhimay iyo kaa dhimayda dhacday in la qoomameeyo ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo loo toobad keeno mashaqada iyo dhibtiiyo abaartana haysato si ilaahay noogu naxariisto aanu dhiiggeenna kala badbaasanno walaalnimadeenna soo ceshanno cid iska keen xigta iyo cid yacni muxuu ahaayto iskaga kaana roon midna ma jirto sidaa darteed waxaanu leenahay walaalayaalow hubka iska dhiga nabaddana ka qayb qaata waxaad ku bixin lahaydeen dagaalka iyo xabadda iyo dhibaatada iyo daawada iyo mashaqada saraakiisha ciidanka ee ka kala socday dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo jebisa xabad joojintan saraakiishii guusa sarreyday iyo la taliyaashii madaxweynaha ayaa ay boorkaas u jiifaan in dad soomaaliyadu walaalahooda inay kala celiyaan u jiifaan aadan kaga madcelinaynaa odayaasha inay iyaguna ciidanka kala shaqeeyaan ayaan ka codsanayaa qodobada la sixay nabadgelyada insha allahu ma dhici doona wax dambe waanuna ka shaqayn doonaa ciidankuna wuu joogi doonaa annagoo kolley waa technical arrimaha iyo qaabkaan uga shaqayn doona annaga waxaynayna oo nidaam aanu ka tashan doonno weeyaan waan ka shaqayn doonaa ma cidlayn doonno 15 maalmood kadib markii ay dhaqan gasho xabad joojinta la gaaray waxaa labada beelood shirweyne ay isugu tegi doonaan magaalo madaxda gobolka qorxey ee dowlad deegaanka cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya